halkani waa fagaare qodobada ugu waaweyn xilligan wararkeen idinkugu soo gudbi doona waxaa qaybka xaalad haliso oo ka jirta gudaha itoobiya iyo ciidamada jimhadda maxaarada oo qaaday tilaabo ka dhan abiy axmed madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo iska diidalla kulanka ra-yisal wasaaraha itoobiya kadib casuumaad oo ka helay dalka talyaaniga oo doonaya dhexdhexaadinta labadan hogaamiye wararkii ugu dambeeyey qorshaha dowladda soomaaliya ay ku wajahaysaa damaaciga etoobiya oo dirbadiifaafka ciida loo daray qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakeedda fagaare t v daawadayaal ae u diyaar garoobaa isku soo noqod wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale inuu ku gudagalno tabintan bogana youtub subskribka saara saaxiibadaada muuqaalkan la wadaag sidoo kale beyjkeena fagaare t v booqa aynu ku bilowno xaalad alisa ayaa laga soo warinayaa gudaha dalka itoobiya kaas oo markan ku jira qalalaasa adag oo sabab noqon karta isku dhacyada qoomiyadaha iyo ciidamada jamaadaha ee ka asaasan deegaanadaasi tan iyo markii xukuumadda abiy axmed ay ku dhawaaqda inay qaadaysa tilaabo ay ku doonaysa xeebaha soomaaliya heshiis beenaadna ay la gashay maamulka somalilan waxaa kacay xaalad hubitinlaaana oo ka jirta gudaha itoobiya marka laga soo taga tillaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa dagaal ae u diyaargarowday soomaaliya kani ma farxadgelin xukuumadda abiy axmed waxaana jira wadamo xilligan faragelin toosa gudaha dalkaasi ka samaynayo oo hubeeye ciidamadii ugu badnaa ee jamaadaha qaar ee doonaya inay galaan magaalada adisababa oo xaalad amni daratii ugu cuslad ka abuuri karo ciidanka jamadda maxaarada ayaa waxay isku gadaameen xerada ciidamada difaaca ee dalka itoobiya sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha dalkaas taasi oo markaan xaalad adaga xeradan ku taalla deegaan lagu magacaabay ensoro ayaa waxa ay qiyaastii sagaashan iyo saddex kilomiter u jirtaa magaalada adisabaaba ee caasimadda etoobiya dagaalyahanada jamhadda amxaarada ayaa hadda waxay kaabiga ku hayaan adisababa oo ay ku shaqeeya ra-iisal wasaaraha etoobiya abiy axmed oo waayehi dambaba dhex maquuranaya xalado khatara gobolka amxaarada ayaa waxaa ka socda kacdoonkii igu xooganaa waxayna shalay laga maqlaya rasaas aada u culus dabaaldegyo u muuqday kadib markii uu iska casilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka etoobiya ahaana wasiirka arrimaha dibadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka itoobiya ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee dhowaan soomaaliya hawadeeda ay ka celisaa si oo ku wajahaan magaalada ee hargeysa ayaa saaxiibo dhow ahaayeen ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed tan iyo labadii kun iyo labaatankii markii xilkaas uu u magacaabay waxaa la arkayaa muuqaallo iyo sidoo kale hadalla hanjabaado oo jamaadaha hubaysan ee gudaha itoobiya amxaarada jamaadaha tigreega iyo kuwa oromiya ay iska duubayaan xilligan kuwa uu shaaca ka qaad inay gudaha u geli doonaan magaalada ee adisabaaba maamulka iyo jamhada mxaarada ayaa waxay horey bayaanno uga soo saareen waxayna aada uga soo horjeestaa dhaqanka qariska tuurnimada aha ee abiy axmed uu isku dayayo inuu ku maaweliyo shacabka itoobiya ee hadda didan xukunkiisa maadaaba ay kacdoomo culus ku socdaan gudihiisa itoobiya waxay xilligan ka taagan dagaalo sokeeyooo qowmiyado ku salaysan kuwaas oo khatar ku ah amniga dalkaas oo ka dhana gobolka intaba xaalado khatar ayaa ka jira deegaanadaas oo abuuri kala jaha wareero adag iska horimaadiyo culus waxaana la warinayaa meelaha qaar inay ka socdaan dagaallo xoogan udhexeeya ciidamada jamhadaha sida weyn xukunka abiy axmed oo jamhadda uu ka dhasha xitaa ee oromiye ay si weyn kaga soo horjeedo dhanka kale xogaha la xaqiijinaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay dowladda turkiga qorsheynaysa inay kulan kafool kafoola isugu keento sagaiyo ra-iisal wasaaraha dalka itoobiya madaxweynaha soomaaliya iyo madax kaloo afrikan ah ayaa martiqaadyo culus ka helay dalka talyaaniga oo toddobaadkan martigelinaya shirmadaxada isugu keenaya madaxda dalalka afrika waxaana casuumaadda shirkaasi aqbalay shan iyo toban madaxweyne iyo siddeed ra-iisul wasaare waxaana ku jiro wakiilo kale oo afrikaanka ka socda oo ka qaybgalaya shirkan madaxda afrika ee aqbasha casuumaadda shirkan ka dhacaya talyaaniga waxaa qeyb ka a xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha ithoobiya abiy axmed waxaana helna xoga sheegaya in uu talyaaniga qorshuusa yahay in ay kulan gooniya yeeshaan xasan sheekh maxamuud iyo abiy axmed ujeedka shirkan ee dowladda talyaaniga qabatay ayay dhammaanba isugu keenaysaa inta badan madaxda dalalka afrika kuwaasoo ay kala hadlaysaa arrimaha horumarneed ee wax isdhaafsi ee dalalkaasi in kastoo anjadaha shirkan aysan ku jirin in haddana talyaaniga uu qorsheynayo in xal laga gaaro mushkilada xilligan ka dhex taagan soomaaliya itoobiya ayaa maalmahan waxay si weyn saameyn ugu yaalatay geeska sida ay noo sheegayaan ibla diblomaasiyeen oo gacan ka qaadanaya shirkan taasi oo qorshooyaha xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale abi axmed inuu talyaaniga iska horkeeno qorshaha dowladda talyaaniga ee madaxweynaheeda i wada waxaa la xaqiijiya xasan sheekh maxamuud inuu shirkaasi ka qaybgalayo balse uu iska fogeeyala kulanka ra-iisal wasaaraha dalka itoobiya dowladda soomaaliya oon weli ka hadlin suurtagalnimada kulan u dhexmarayo madaxda soomaalida ee itoobiya xogaha horudhaca ee lasii helaya ayaa tilmaamaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo shirkan ka qaybgalaya in uu ganabka ku dhuftay inay soorfariistaan ra-yisul wasaaraha itoobiya abiy axmed tan iyo intai xukuumaddiisa ay ka caddaynayso guud ahaanba ka tanaasusha waxaay ugu yeertay heshiis beenaadka ee itoobiya ay la gashay soomalilan ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay u saameeyeen tilaabooyinka diblomaasiyadeed ee soomaaliya ay qaaday qorshayaasha ku wajahan kacdoommada gudaha dalkiisa ka socda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuusi cad inuusan dalkiisa xoog ku raadinayn bad uusan ahayn dal kale marnabo inuusan la dagaali doonin soomaaliya wuxuuna sheegay in ay etoobiya ixtiraamaysa midnamada soomaaliya hadalkan wax badan ayuu ka beddela ayuu qabaan wejigii lahaa xiisadda labada dal ee salka ku haya heshiiska addisababo muuse biixiya abii axmed ku dhex maray ra-iisul wasaaraha itoobiya iyo soomaaliya tallaabooyinka ay qaada kadib waxa uu qaato go'aanno waaweyn oo xilligan u muuqdo kuwo diblomaasiyadood uu ku doonayo xiisadda gobolka in lagu qaboojiyo horseedna u noqon karo inaysan galaafan maadaaba kacdoonna gudihiisa ay socdaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud tilaabadu uu qaaday ee durbadiiba la xaqiijiyey in uusan qayb ka noqon doonin sohor fariisaga abi axmed iyo isaga ayaa horseed u noqonaysa mar kale wejigabaxay fagaarayaasha caalamka dowladda itoobiya ay ku martigeliso dowladda soomaaliya wafooddii ugu badneed oo safarka ku welinaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa maalmaha soo addan gaari doona dalka talyaaniga caasimaddiisa <ion> roma halkaas uu madaxweynaha kulamadaceedyo kula yeelan doono sidoo kale waddamada caalamka hoggaamiyaasha ka socda si gaara <gum> afrika wuxuuna shirkan ka jeedi doonaa mar kale damaaciga guracana itoobiya ee iskudayga <im�> fashilme abi axmed iyo qorshaha durbadiiba bilaabmay ee baalmarsan sharciga iyo qaanuunka waddamada caalamka u degsan ra-iisul wasaaraha itoobiya abi axmed ayaa xilligan godkiisa biyo ugu soo galaen maadaama kacdoonnadii igu cusla ay gudihiisa ka jiraan dhaqdhaqaaqya diblomaasiyadadu xooggan ay kaceen sababna u noqon karto iska hor imaadyo kale oo xoogaysto labada dhinacna dagaallo markaas ay dhex mari karaan si kastaba haatee dowlada waaweyn ayaa soomaaliya xilligan garabya lama filaan oo u muujiya taasoo xilligan itoobiya u aragtay inay gabalkooda u dhici karto balse ra-iisal wasaaraha itoobiya ayaa madaxda ee dowwladda talyaaniga ku cadaadinaya in ay ishor fadhiisiyaan isagii xasan sheekh maxamuud madaxweynahana hordhaca xogta la helaya ayaa tilmaamaysa inuu si weyn kaga cududaartay guud ahaan warinta akhbaaraadka xilligan fagaara khiyaarey waa naga inta bogena youtub adiyeed ku cusubta ku beerswaskareebka saar janaalkeena helwarar iyo warbixina ana goorkasa halkan baahintooda ku gudbineyn nabadgelyo si kastaba haatee dowlada waaweyn ayaa soomaaliya xilligan garabyalama filaan oo u muujiya taasoo xiligan etoobiya u aragtay inay gabalkooda u dhici karto balse ra-iisal wasaaraha etoobiya ayaa madaxda ee dowladda talyaaniga ku cadaadinaya in ay sor fadhiisiyaan isagii xasan sheekh maxamuud madaxweynahana hordhaca xogta la helaya ayaa tilmaamaysa inuu si weyn kaga cududaartay guud ahaan warinta akhbaaraadka xilligan fagaara khiyaaray waa naga intaa bogana youtub adiyeed ku cusubta ku beersamaskareebka saara janelkeenna hel warar iyo warbixinno aynu goorkaasa halkan baahintooda ku gudbineen nabadgelyo